gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka warbixiyay safar shaqo oo ugu maqnaa dalkaasi Mareykanka. Warkan waxaa mar kale magaalada Burco naga soo diray wariyahayaga Khaliil Barre. Waxa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu soo dhaweeyay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Qabo oo in muddo ku maqnaa dalka dibidiisa. Soo dhaweyntan ayaa waxa ka soo qayb galay barasaabka xigeenka gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha, iyo sidoo kale ururada bulshada. Waqooranka ka adlay xubno isugu jira barasaabka xigeenka gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha, gudoomiyaha ururka Hormuud oo halkaas ka soo jeediyay hadal soo dhaweyn. Waa ku mahadsantiin dhalinyarada ururo dhalinyarada ee dhaqanka dhammaan waa ku mahadsantiingudoomiye waa halkan diyaar u ah soo dhaweyntaada oo galabta ugu diyaar garoobay oo juhdi badan inta soo socotay ilaa maanta ilaa xaladu diyaar garoobayay ururkan Hormuud iyo labada ururo kale ee makaayina hadda nagala soo qayb galay ilaa maanta waxaay ku jireen qabanqaabo waxay ku jireen soo dhaweyntaada waxay ku jireen mataqaanaa barasaab ay jecel yihiin ay doonayaan inay ku soo dhaweeyaan halkan waxaan markaa ku soo dhaweeyna gobolkaagii aad badanada ka ahayd ee aad maalmaha yare gooban ka maqnayd waxaanu kulayna gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii uu faye qabaa dhinac nabadgelyo ee dhinac kasta aad buu fiican yahay aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaa gudoomiye hadal badan meesha ma yaallo waa gobolkaagii waad ka maqnayd safar yaroo gaaban baad ku maqnayd waa nabadgelyo wax dhibaatii ma jiraan annaguna sidaasaanu nabadgelyada gobolka iyo arrimaha magaranaysa ee magaalada wasi usii shaqaynaya sidii caadiga ahayd iyo howlihii aad nagu ogeed caadiga ahayd shaqo wax dhibaato ah oo gobolka ka jiraana ma jiraan guud ahaan kulli dee howlaha yarare kale dee iyo horumarmeedku waa wax iska jira shaqadaasoo dee shaqooyinkana ka mid tahay laakiin wax dhibaato oo laga qayliya gobolka kama jiraan abaarta iyo roob la'aantaasunbaa weli gobolka weli ka jira waxaan kugu soo dhaweynaa qalbi furan niyad furan soo dhaweyn wanaagsan gobolkii oo nabadgelya ah welkam assalaamu calaykum aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno barasaabkayagii gobolka Togdheer oo safar kooban lagaga maqnaa oo ku maqnaa xagga UK ama Ingiriis dalka Ingiriiska waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin mar haddii maanta uu nagu soo nabad noqday halkanna waxaan filayaa waa waajib dee inaan ku soo dhaweyno odayga yagii oo naga maqan baad ahayd intaas waa laa shukru calaalwaajib macnaha imaatanka aanu kaa hornimi waajibka iyagun baanu gudanay kolle hawlihii aad nagaga tagtayna si qurux badan sidii iyo si ka wanaagsan bay gudoomiye u socdeen waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii hawlgalisay muddada aad iyo aadka u faraha badan leh igula jirtay hawlgalkii aadka quruxda badnaa maantana isugu yimi meesha aad arkaysaan inta badanna u jirta Burco waxaan leeyahay aad iyo aad ba walaalayaan u mahadsantihiin waxa laga arkayaa ma inoo tarjumaysa sida inta aynu dhisnayn iyo inta ay shaqadeennu ay tahay waxa ka warrami doona ama inoo mahad celin doona ama jawaabteedayna soo doona madaxda magaaladayna siin doonta si horeba inoo siiyeen waxaan leeyahay gudoomiye soo dhawow in badan baanu ku tabaynay sida cabdilaahi ba sheegay oo ururka ka tirsan Hormuud aad asaastay hawlgalkiisana aad lahayd hirgelintiisana aad lahayd gudoomiye ku soo dhawow aad iyo aad baan diyaar kugu ahay gabadhii waxa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Qabo oo u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyay kana warramay safarkii dalka dibidiisa ku tegay waxa uu daarna ugu horeyn ay ugu mudan yihiin ururka Hormuud oo ah urur aan dhammaysanba muddo bilah waxaan gaar si gaar ah iyo si guudba saaxiibaday walaalkay gudoomiyaha gobolka taliyaha ciidanka kayd taliyaha ciidanka booliiska iyo maraya wakaaladda biyaha walaalkay Fadxi iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa waxaa sharaf inoo ah runtii Togdheer intii aan tagay Yurub dadka reer Togdheer way ka duwanyihin dadka leh mudatii sharaf iyo qadarin waxaanan idiin ballanqaaday san horey bay idinku ballanqaaday anu dhalinyaradan ka mid ahay inaan idin dhiso oo weliba idin tayeeyo oo wax alaala wixyaa u baahantiin hadday qalabtay hadday tahay in la backup la idin sameeyo hadday sport tahay wixii aan qaban karo waa idinla qabanayaa taa waa idin ballanqaadaya insha allah biidnillah midda kale midaanina lagu wehelin baa weli jirto intii diiwaangelintii waxay ka socotaa saaxil bay gobolkii saddexaad ee ka dhaca
gobolkii saddexaad ay ka dhaca weeye weli gobol sidii innaga ay nooga dhacday gobol lamida lama hayo halkaana guul baynu ka haysanaa weli shahaadada ugu wanaagsan ee wanaagga ama sidaynu u maamulay diiwaangelintana number one baynu ka nahay wixii aynu isu sidniyey waxaynu ku maqnaynaa waxna way soo socdaan waxna waynu sidnaa insha allah khaliil barra uraan telefishinka caalamiga sbc.